habeen wanaagsan saaxiibyal, halkan waa idaacadda kulmiye qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in shaqadeeda ay faragelin xoogan ku hayaan mas-uuliyiinka tirsan dowladda. Dibadbaxyo looga soo horjeeda gafkii ay Faransiiska kula kaceen nabigeenna Maxamed oo Muqdisho iyo magaalooyin kale maanta ka dhacay. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo galabta gaaray magaalada Caabud Waaq kadib diil ka dhacay maanta halkaasi. Madaxweyne Biixi oo ku eedeeyay hay'adaha qaramada midoobay ee ka shaqeeya deegaanada Soomaaliland in ay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya. Taliska militariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay howlgal ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo cabasho ka muujiyay kuraas kaga maqan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo dab xoog leh oo ka kacay keymaha gobolka California ee dalka Mareykanka. Madgala ku cel. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waa arbaco ay qamiiso geliso taariikhdana waxay ku asteysan tahay 28-ka bisha 10-aad ee Oktoobar 2020. Cabdi Wala Abubakar Cabdullaahi ayaa warkana oo Axmed Maxamed Ibraahim soo saaray la diyaara. Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Qani Cabdullaahi, habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in faragelin xoogan ay shaqadeeda ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cali Cilmi Salaad hayno dhameystir warkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa xilibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay inay faragelin ku hayaan shaqada wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan bixinta adeegyada gargaarka ah ee la siiyo dadka danta yar. Wasiir Fawziye ayaa sheegtay in mas-uuliyiintaas oo dana gaar ah wata doonayeen in la siiyo adeegyada loogu talagalay dadka saboolka ah ay arrintaasi ka hor timid, waxayna sida ay sheegtay taasi ay sababtay in markii ay ka biidiiday arrimahaas dacwad iyada ka dhan ah mas-uuliyiintaasi ay ka geeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa jiray heshiis ahaa ilaa iyo 25 qof inay wasaaradda soo diri karto oo masaakiin oo totally free looga dhigay qarashka. Waxaa la isaga keenaa ilaa iyo xuduudka oo Itoobiya iyo xuduudka ee ID waxaa laga keenaa iyo Kenya. IDN xal dhaxiriyaha qaxootiga Soomaalida Turkida waa inacda. Kala maaha qofkan maskiin waa in laga cas. Marka waxay ku leeyihiin isbitaalka idinku idinka xirmaya sababtoo isbitaalka wixii ka soo baxa ayaa la geliya, laakiin waa ku nabad qabna. Xildhibaanadii dadka madaxda waxaan ku dagaalnaa, mararka qaarkood iyadoo la iska bixin kara la ii imaanaa. Xasan Cali Qayre laygu dacweeyey, waxaa la yiri wasiiraan ahay aabbahayaa laga keenay meelahaas dheer, weli wuxuu seexiyey VIP room. Turkida waa aragtay wasiir maata, wasiir iska bixi, wasiiradan waxay u maleeyaan kooda kale. Wasiirkii orda ii imaad, war maxaa u seexisaan ku yiraahdaa ogtaa in aan ii imaanays? Because Turkida markaan u tago xalay ninkan wasiir waa iska bixi. Caqabadaha na haysto iyo dacwadaha wax laga sheekeyn karo ma sahlana, because qof walba wuxuu rabaa hadduu iska bixin karo iyo hadduu iska bixin karin in loo cafiyo. Kii laga keenay dhoobay oo masaakiinka ahaa 3 cunuga waxaa jirta la raadinayaa in meel loo diro, tigid iskama bixin karaa, free ayaa loo helay. Waxyaalaha aan xalinayno ma aha wax caadi mararka qaarkood, laakiin naloma oga. Iyada oo sii hadlaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abikar Nuur ayaa sheegtay in culaysyada ugu badan ee siyaasiyiinta ay kala kulmaan xilliyada doorashooyinka baarlamaanka ku dagaalamayna leeyihiin. Baarlamaanka ku dagaalamayna micneeda waxa waa sharcigii daawada in la hagaajiyo la diidan yahay a bunch of people oo ka geyn garaynaysa lacag helis. Maxaa baarlamaanka hal shay markaa taabatay, nin walba 15 xildhibaan uu leeyahay. Xildhibaanada qofka loogu nic wasiirka loogu nicib yahay, laakiin gruub aa ii yimid waxay igu dheer wasiirka ugu runta badanaa tahay sababtoo ah waxaa laygu yiri question time la ii wacay afgooya wax ka dhaceen intaa wax ka dhaceen. Annaga waa ii imaanay waxay leeyihiin waxaan rabaa daawo oo aan constituency-gay u geeyo. Daawada waxaa waaye weliba markuu soo dhow yahay doorashada, waa qof walba inuu daawo qaado isku soo masado. Ana waxaa oo ma bakaaraha ka gadatid adaa isharxay, ani ma isharxayn wasaaradda waa lay dacweey. Xasan Cali Qayre, adiga maxaa waa dacwada? Waxaan ku yiraahdaa rabti inaan wax sameeyo, ha dhageysan iyaga aniga dhageyso, haddii ayaga aad dhageysatid aniga waa iska baxaya.
magaalooyinka muqdisho cadaado iyo kalkacyo ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn kuwaas oo looga soo horjeedo gafkii uu madaxweynaha faransa emmanuel macron u geystay diinteena suuban iyo nabigeena maxamed nabadgelyo xariis gorgiisa ahaatee dibadbaxyada muqdisho ka dhacay ayaa waxaa xusid mudan in suuqa bakaaraha dibadbaxyaasha ay ku gubeen madaxweyn laga keenay dalka faransa sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa socod dheer ku soo maray dadka waaweyn ee magaalada muqdisho ayagoona gubaya calanka dalka faransiiska iyo sawirka madaxweynaha dalkaasi caara ay u qabaan awgeed banaan baxna hadda muslimiin aanahay gaalada waa ina iska dhicinaa ninka oo muslimiinta aflagaadeena waa ina iska dhicinaa baareynayna madaxweynaha faransiiska iyo wixii la halmaaro muslimka nacel dhulka laha gal maanta waxaan u banaan baxayna oo alaabta faransaha iyo waxaan aan ugu baynaa dadka muslimiinta oo laayay oo nabigood nugu baan abuurtay waxaan rabnaa inay nugu taysadaan muslimiinta ay meel walba joogaan mudaharaad ay sameeyaan oo gaalka taajirka oo xaaraanta nacala tulla aleek ay maxayta nabigaana ayay in in meeshan ku aragna alaabtiisa asaga kulli waan gubayna waana la dirsan muslimiin baana diiraya gal faransiiska waan gubayna iyo kii islaamka nacab intaba waa la dagaalayna insha Allah diiraya maanta waxaan isugu soo baxnay in aan maaragtay aan awood rasuulka kaleey salaatu salaam iyo maxabadiisa aan kor ka yeelno aan maaragtay aan u dirno fariin madaxweynaha faransiiska waan in maaragtay muslimiintu soo jeestay waa in aan mid ka noqono Soomaalida ku nool Muqdisho waxaan u sheegayaa iyo qaqaasada bakaara inay mid ka noqdaan ee banaanka isugu soo baxaan ee barnaamijkaasna aad iyo aad waxa ka dhidhinaa macron oo cunsuriga ah oo muslimiinta dhamaan ku soo jeesta xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam ay dhamaateen waxa maanta ku madaareeyna inaan googeyno asigoo dhan alaabtiisana ka qaadacno hadaanan suuq bakaala sidoo kale meelaha ay banaanbaxyada maanta ka dhaceen ee gudaha Soomaaliya waxaa ka mid ah magaalooyinka cadaado iyo kalkacyo ee galmudug ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa galabta gaaray magaalada caabud waqti dib dil ka dhacay maanta halkaasi xasan axmed maxamed hayno dhameystiro ciidamada ugu badnaa oo isugu jira buluuska sida gaarka u tababaran ee Harmacad qaybta koowaad ee militariga Soomaaliya ee ciidamada ka tirsan nabadgelyada Soomaaliya ayaa galabta gaaray gudaha magaalada Cabud Waaq ee Waqooyiga gobolka Galgaduud waxaana caaw halkaas ay ka wadaan howlgalka amniga magaalada Cabud oo lagu xaqiijinayo sida ay sheegeen saraakiil ka mid ah ciidamada buluuska Galmudug ciidamadan gaaray gudaha magaalada Cabud Waaq ee Waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa imaantooda waxa uu la xiriiraa sida ay gacan ugu geysan lahaayeen soo qabashada koox laba qof oo shacab maanta dil ugu geysatay gudaha magaalada waxaana caaw gudaha magaaladaasi sadda halgalo ballaaran oo lagu baadgoobayo dad dal ku salaysan aanay qabil ka geystay gudaha magaalada Cabud Waaq ee Waqooyiga gobolka Galgaduud magaalada Cabud Waaq koox hubaysan oo dadka deegaanka ayaa weerar ku qaadeen goob maqayid ahayd waxayna ku dilan laba qof oo shacab ah waxaana dhaawac soo gaaray qof dumar oo ka agdhowd halka weerarkaas uu ka dhacay maamulka degmada Cabud Waaq oo la hadlay radio kulmiye ayaa sheegay in dilka ka dhacay magaalada uu ku salaysan yahay aanu qabil oo maamul la soo dhaafay ka jirta gudaha magaaladaasi waxayna sheegeen in ciidamada amniga ilaa hadda ay ku daba jiraan sida gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxda dilkaasi ka dambeysay kuwaas oo la sheegay inay u fakiran deegaanka hoostaga magaalada Cabud Waaq ee Waqooyiga gobolka Galgaduud madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dilkaasi ka dib saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka hawlgala deegaanka Galmudug waxa maanta amar uu ku siiyay in bandow la galiyo gabadha magaalada Cabud Waaq si baaris loogu sameeyo dilka loo geysto labada qof oo qayb ka ah dadka deegaanka waxana ciidamada dadku ay ku amreen ee guryahooda ay galaan qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacaddu kulmay caa waxay u sheegeen in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran military iyo nabadsugdan lagu arkayo xaafadaha magaalada ayagoo baraya dadka iyo gaadiidka soo gelaya ama ka baxaya gudaha magaalada Cabud Waaq ma jiraan wali wax wara ka soo baxay saraakiisha ciidamada amniga Galmudug oo ku aadan dilalka ku salaysan aanlinka qabeel ee ka dhacaya gudaha magaalada Cabud Waaq iyo halkada ciidamada amniga ay ka wadan tan iyo maanta gudaha magaalada Cabud Waaq ee Waqooyiga gobolka Galgaduud حسن احمد محمد ريدي كلمي قلمدو madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa ku eedeeyay aadaha qaramada midoobay ee ka shaqeeya deegaanada Soomaaliland inay ka amar qaataan dawladda Soomaaliya Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan halgeysay nooga soo diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo maanta ka hadlayay shir xisbiga kulmiye ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa markii uu horeeyay eedeeyay hay'adaha qaramada midoobay Muuse Bihi ayaa hay'adaha qaramada midoobay ku eedeeyay inay qaataan amarada dawladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in ay ka bixiyaan lacagaha mushaharka iyo sidoo kale lacagta ay dawladdu ku shaqeyso mashruucyada laga hirgelinayo deegaanada Soomaaliland ayuu sheegay madaxweyne Biixi in dawladda federaalka ay uga dambeeyaan hay'adaha qaramada midoobay oo aan awl ay siyaasad ku aqoon Soomaaliland sanadaha dambe hay'adaha aan siyaasada gelin oo ay ka mid tahay jibciilada qaranka ka dhaxaysa sanadaha dambe waxay u dhaqmeen si siyaasiya oo wax u dhimaysa
أما أن كوها بورين قرن نبدأ سومالي بها أو أه إن الفريان أو إخراعان أمر هذا لقصي يو في الصومالية إيه الدولة دائيه وإيلاليان إيه مشارك كبحيان إيه أي سيدي الميرون شو كبيشة كاللوهية أيه أمر هذا قاطان مركاسي صوقت بها الصومالي لألك رقما تاسينا مسؤول تونس geest kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa dunida dalalkeeda ku eedeeyay in ay dhinac la safteen labadii dhinac ee midoobay 1960-kii kaasi oo uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay taageereen taasina aanay qabanayn Soomaaliland dhinaca kale ee barka Soomaali Republic kamid ahaa waxa adduunka oo dhan qirsan yahay sodon ka sano in aanu wali tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka hawlgalo madaxtooyada filaa Soomaaliya oo ay u ilaaliyaan ciidamada shisheeyee ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamada shisheeyee taasay door bay dad badan inay ixtiraafaan waxba kama qabna haday ixtiraafaan anagu waa magac ixtiraafayna soo sharayna marka aan shaqaysanay isku filaano nin noo baahdo booyaan waa markii uu horeeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo eedeeyo hay'adaha ka hawlgala deegaanada Soomaaliland kuwaasi oo uu sheegay inay dhinac ka yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland isla markaana la safay yihiin dhinaca Soomaaliya. Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa. Ciidamada xogta dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay hoggaal ay ka sameeyeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Fitaah Cali Umar hayno faahfaahiyo. Hawlgalkan oo ah mid amaanka lagu adkeynayay oo saacadihii u dambeeyay ay ka fuliyeen ciidamada xoogga dalka ayaa si gaar ah waxa uu ka dhacay walaweyn iyo warmahan inta u dhaxeysa waxana hawlgalkan fuliyay inta uu socday ciidamada guutada toddobaad ee xoogga dalka Soomaaliyeeda waxana hawlgalkan uu ka dambeeyay kadib markii halkaas ay ku soo bateen falalka amaanka ka baxsan ay geysanayaan dhabley hubaysan iyo sidoo kale Al-Shabaab oo mararka qaar halkaas weerar gaadmaha ka fuliya taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta toddobaad Axmed Gaashaan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyay hawlgalka saacadihii u dambeeyay ee ka fuliyeen ciidamada guutada toddobaad ee fariisinkoodu yahay afgooye iyo walaweyn ciidanka habeenii maalin ay ku roondeenayeen si cadawga ay u ilaaliyaan wadadan waa wadadii ay ku dhibaatay jireen umada shacabka dhuxuleeyda gawaarada ugu gubi jireen dadkan ay ku dul jireen meelada ay ku duugi jireen haddana ugu dambeynta waa safe si kastoo ay amurta haataba hawlgalkan ayaa waxa uu imaanaya xilli halkaas ay ku soo laabteen falalka amaanka ka baxsan oo ay geystaan dabley hubaysan iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ka fuliyay halkaas Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakkal ka keenay gobolka Shabeellaha Hoose mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa cabasho ka muujiyay kuraas kaga maqan baarlamaanka Soomaaliya Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinta warkaas la diyaaray kulan balaaran oo isugu yimaadeen golaha iskaashiga beelaha Raadamir ee sidii ama Mareexan ayaa maanta Muqdisho ka dhacay ujeedka shirkan ayaa ahaa cabasho ay ka qabta beeshaan habka awood qaybsiga xilibanada labada gole ee ku metela dawladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in boob lagu hayo xaqi ay lahaayeen la doodsiyay shirkan waxaa goobjoog ka ahaa inta badan beelaha ay ka kooban tahay Baraadamir ee degta inta badan gobolada Gedey iyo Jubbooyinka ee maamulka Jubaland beelaha kale ee Mareexan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu baaqay inay arrintani wax ka qabtaan si ay sandaalka markale uga in colaad Hussein Ciidid Culujoog Qadar Maxamed Daqane Cabdiwali Jaamac Baqarwaar ayaa sidan warbaahinta u sheegay dadkanu waxay ka cabanayaan hanaanka wax qaybsiga ama matalada dawladda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ama dawladda dhexe markii la iswarsaday waxaa soo baxday inaysan dadkanu matalad ku lahayn dawlad muddo badan ma aysan matalad ku lahayn dadka maaragtay Mareexan ama sida Soomaalidu noo taqaanana Mareexan haddii qoondo iyo xilbanaan iyo baarlamaan iyo wasiirro iyo aqal sare intaba waleeyay haddii wixii Mareexan ka dhaxay waxay ku fiican tahay in Mareexan ka tashado aniga hadda Xasan Cayd ilaa waxa ugu dambeeyay ugu tagay ugaaska asagoo sariirtiisa jir oo nira arintan siyaad ka rabtaa waxa hadda aan ka soo qaado oo idin sheegana ma garbaan dadka kana waxay tirsanayaan matalaad la'aan iyo xuquuqdoodii oo muddo fara badan aan jilibkaba loo dhigin oo lagu soconayo dad gaar ah mooto inay iska wataan arintaas oo dadka waa dhig hadda shir baa loo socdaa baa la yiri garbaareey baa la tagayaayo maamul goboleedyo iyo dawlad iyo xubaa ku heshiyay annagu raalli kama ahayn waxaan lagu heshiin garbaareey in lagu qabto haddaan beelaha halkan ku shirsanahay waxaan go'aansannaa inuusan shirkaas oon lagu heshiinin
oo saka dhici karin garbaare oo miiska la isugu imaanay oo lagu wada hadlin oo wax dadka ka dhaxay laga dhigo rag miis soo dhig meesha shirka lagu qabanay waa garbaare waan ognahay intaana digta inta ugu badan digta waa inta adduunka meel ka jirto ma jirto gurigaadii baa wax lagu dooranaya wax dooran meesid lagu dooran mahayo cid malihid adduunka meel ka jirto ma jirto waxaan ka codsanayaa ugaaska guud ee beesha ee ugaas cadaalad darada iska daa cadaalad darada iska daa muddo tira badan cadaalad darada ku dhaqmayso ilaahayna u noqo cadaalad daradan iska daa intaad walaal xadeeyna adeerkaad meesha u wadeen adeerka intaas soo soo jeeday in adeerkaaga kala u baahan kursi ku wareeji wax la qabtay waan ogna gada wax laga qabtay bal xilibaan la doortay oo gaasi loo doortay tagay ma jiro nin ceel qoday male waxa weeye marka waxa leenahay ugaaska cadaalad darada jooji madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne marka lagu dooranayo cadaalad baan kugu filayna in aad ka qayb qaadatid si cadaalad uga dhalato intaas ay cadaaladu helaan dad jiro oo qoom jira ah oo ilaahay u cuseeyey oo ummad deegaan ballaaran degta ka mid ah in la yidhaahdo lagumana dooranayo waxna ma dooran karto arrintaasi waa arrin jowrfal ah mana aha waxna qabto ugu dambeyntii cinduruus siidu warsame ayaa kulanka kadib warbaahinta u akhriyay warsa xaafadeed ka soo baxay kulankii ay yeesheen beelaha raadamir annagoo ah beelaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin waxaan ka cabanaynaa matalaada xildhibaanada beesha raadamir ay isku haystaan jifooyinka gaarka ah beesha raadamir oo ka mid ah beelweyn tamareexaan ee degta jubbaland waxay haysataa 7 kursi oo kala ah 5 golaha shacabka iyo 2 aqalka sare ah haddaba beesha mareexaan ee degta jubbaland waxaa ka dhex jira waxaan ka jirin beelaha kale ee soomaaliya arrintaa waxay keentay in jifooyinka badan oo ka mid ah beesha ay noqdaan kuwa aan la dooran waxaana dooran taas oo ka hor imaanaysa dastuurka dalka waxaan doonaynaa inaan kuraasta si siman beelaha raadamir mareexaan ugu wada qayb qaataan doorashada lagana siiyo matalaada beelaha hoos ku xusan sida kuraasta golaha shacabka aqalka sare ergada wax dooranaysa codkaasi wuxuu u dambeeyay warkii wariyaheena Yunus Duran Cali halka warkaas aad kala socotaan oo raadiyo kulmiye ee magaalada Muqdisho dabdamiyaasha gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa la tacaalaya dab xoogan oo ka kacay keemaha koonfureed ee dalkaasi isagoona sababay in laga daad gureeyo 17,000 oo qof oo Mareykan ah in ka badan 750 dabdamis ah oo isticmaalaya 14 helicopter ayaa ku guuleystay in kaliya 500 ay xakameeyaan dabkaasi oo si dhaqso ah ku faafaya sida ay sheegtay maamulka dabdamiska degmada Orange laba kamid ah kooxda dabdamiyaasha ka howlgalka ku jira ayaa si xun ugu dhaawacmay la dagaalanka dabka iyagoona gubniinka jirkooda soo gaaray u kala yahay darajooyinka 2 iyo 3 sida ay sheegtay waaxda dabdamiska ee gobolka California warkii habeenayd kala socotay radio kulmi waa inagaynta cid uu sheegana waxay dib ugu heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radio kulmi.net habeen wanaagsan.